السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا وديا شقي ما بدن كلانتي وناسن كنا سو دوه برنامج كنا لايف ترانسفير ابديت وان كو سو قادنا شيكوين كهاتن سوق يوروب كجيران قودبد كلا عيوانا سمينيان فضلا دا ودا دي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب سار لايك شير كومنت كامرنا وحمر كو واد كو بلاونا ورسمي كو خا استون فيلا يسو كل نرجع رسمي سوق افغرتين امليانا بونديا انو اما جراوند فيلا باكس او بيلا استون فيلا ارجنتيناس كانت جاوا عافمادك كو غدبو قالين كو دوغشن سنه كونتراكت اه وانا عيارانكي كو خد ارسنال او غرا ان مدابات غوب او جيرم فيل waxay ku qaateen 34 milyan oo euro soo kale ku xirnaa Norwich oo rajaynaya nasiib wacan Emiliano Bundio xilalaadka dhawaa ka caawiyay kooxda inay ku soo laabtaan English Premier League kan waashaynaatan jir soo kale ka ciyaar kara garbaha iyo qadka dhawna kamid ah ciyaartooda lagu baadi goob badan laakiin ugu dambeyntii wuxuu doortay Argentinaskan inuu ku biiro garoonka Villarreal si waye sicir u sii wato ciyaarankan tiidonaasan Emiliano Bundio wuxuu ku soo barbaray Academy kooxda Real Madrid intii uu dhaxeeyay 2019-2020 kadib waxa dhacday kooxda Getafe inuu ku biiro Academy intii uu dhaxeeyay 2019-2014 kooxda Getafe ee Janis oo ku ciyaaray dambeyntii English Premier League imaalaba 2018 wuxuu ku soo biiray kooxda Norwich saddex sano ugu dambeeyay kooxda Norwich ka tirsanaa wuxuu u ciyaaray 113 kulan wuxuu u dhaliyay 48 gool xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wadaraha u dhigay awgeed waxaa lagu doortay laacibka Championship ugu fiican ee laacibka Norwich ugu fiican haatanna Villa ayuu ku soo biiray oo 34 milyan oo euro ku soo qaatay marka xidigan tayada wanaagsan Aston Villa dabcan waxay ka rajaynayaan kaalintiis inuu qaadan doono waliba si gaar ah xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 42 kulan oo ciyaaray kooxda lagu magacaabo Norwich wuxuu ku dhaliyay 15 gool saddexdii Emiliano Bundio shaqadiisa qabsan Norwich wuxuu ku soo celiyay Premier League haddana si rasmi ah wuxuu ugu biiray Aston Villa asigoo dabcan noqon doona ciyaarahan kooxda kubadda cagta Villa caawin karo maadaama dabcan waqti fiican bartanku kaga jiro dhinaca kale daawadayaasha qaan badan qodobada kale sports kan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah naadiga Paris Saint-Germain waa daarsan yihiin madaxweyne Nasser Al-Khelaifi kadib markuu xaqiijiyay in Mbembe kooxda uu joogay Neymar contract sahay hadda mas'uulkan waxaa laga soo xigtay todobaadkan gudihiisa saddex sahay ayaa Paris Saint-Germain sameyn doonta laba kamid bilaash ku qaadanayaan waa Jane Ronaldo Liverpool kasoo tagay iyo goolhaya Gianluca Donnarumma Milan soo fasaxeen kan saddexaad laakiin lacag adag u qorayaan waa Ashraf Hakimi waxaana inta malaa kaga soo qaadanaya 80 milyan oo euro ku dhawaad lahaatan shabakada Liquibe ee daabacaysa Nasser Al-Khelaifi wuxuu doonayaa awoodda kooxda Paris Saint-Germain halkii ugu sareysa inuu gaarsiiyo soo kalena Mauricio Pochettino kooxdan uu sii joogi doono marka waxay ka dhigantay Paris waa dhaarsiin awooddoodana sare u qaaday marba hadii Gianluca Ronaldo Gianluca Donnarumma iyo Ashraf Hakimi todobaadkan ugu kala baxayaan kooxdan looma dhawaan karo sida haatan dabcan Liquibe ee daabacaysa sida caadiga Nasser Al-Khelaifi xagaaga uu hadlo ama suuqa uu soo galanayo waa laga dareemaa dhaqaale ay kooxdan haysato laakiin xagaagan waxaa muuqata falsafad gaar ah adeegsanayaan maadaama dabcan ciyaartooda kale Ronaldo iyo Donnarumma bilaash ku qaadanayaan lacagta buuran waxay u quraan Hakimi oo garabka midiga daafaca ka ciyaaro kaasoo ay dabcan kooxdan si weyn ugu baahan tahay daawadayaasha qiimaha badan ninkii Ronaldo fadhi uma yaal Juventus waxay baadi goob ugu jiraan badalkiisa asigana haatan wuxuu baadi goob ugu jiraa sidoo ugu laaban lahaa Grand Old Trafford CR7 waxa la rajaynayaa markuu Euro soo ilaado oo dabcan waajibaadka saxulka Portugal uu guto inuu Grand Old Trafford ku laabto ciyaarankan United wuxuu ka tagay xagaagii 2009 haatan shabakada caanka Marka waxay daabacaysaa Ronaldo in dabcan wax shuruud uusan ku xidhan doonin ku laabashada kooxdiisa hore Manchester United waxayna ku qaadan doonaan ku dhawaad 20 milyan oo euro macna Max Allegri asigana uu isku tirtay sababta marwada duqda CR7 ay ka tirsteen waxayna doonayaan gacantina ku soo dhigan ciyaaranka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo weerarka ka ciyaara Fiorentina inkastoo ay dul taala 100 milyan oo euro sidoo kale tan kooxda Juventus Balan B waxa ay gacantina ku soo dhigan Gabriel Jesus oo Man City ciyaar la ka City waxay Brazilian-kan fasaxayeen oo kaliya hadii ay gacant ku soo dhigan Harry Kane marka waxa muuqata CR7 asigana uu tashanaya yurada markuu soo ilaato Torino kuma soo laaban doono taa badalkeeda Old Trafford adi doona halka Juventus ayagana haatan isku tirsteen maadaama dabcan Dusan Vlahovic ama dabcan Gabriel Jesus mid kood ay soo qaadan doona si ay kaga marmaan gabi ahaanba CR7 naca kala daawadayaasha qiimaha badan qodobada kale sports kan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Leicester ayaa la sheegay haatan ku garaacay dhigooda Arsenal weeraryahanka lagu magacaabo Odson Eduardo oo ciyaara kooxda kubadda cagta Salta waxayna ku qaadanayaan 15 milyan Bon Francis kan soo kale waxaa baadi goob ugu jirtay kooxda Brighton wuxuuna ka mid yahay ciyaartooda in muddo Arsenal baadi goob ugu jirtay Eduardo wuxuu doortay inuu soo aado garoonka loo yaqaan King Power Stadium wuxuuna ka ciyaaray dhanka wararka waxaa la wada ogyahay kooxda Celtic inay hadda koor ku soo qaateen 8 milyan oo bon xagaagii 2018 ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu ka shaqeeyo macallinkiisii hore Brendan Rodgers oo dabcan kooxda Celtic sida joogi jiray sida dartay waxay ka dhigantay Edson Eduardo wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda Leicester xilli uu heli karo inuu ku biiro Arsenal ama Brighton ama Spurs iyo xitaa dabcan Inter Milan oo dalab u soo diray marka ciyaarankan wuxuu doortay kooxda Leicester iyo macallinkiisii hore muddada uu joogay kooxda Celtic laga soo bilaabay 2018 ilaa iminka Franciscan wuxuu dabcan u ciyaaray kooxda 139 kulan dhamaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 74 gool wuxuuna ku faraxsan haatan kooxda Leicester inuu soo aado oo dabcan ka shaqeeyay dana macallin Rodgers xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday ciyaarankan waxa uu soo gashay wadaash qiimaha badan 92 gool dhamaan tartamada kala duwan laakiin kooxdiisa Real waxa ka qaaday kooxda lagu magacaabo Rangers oo si awood ku dhahan u qaaday macallin Rodgers wuxuu arkaa Eduardo inuu gali karo booska Jimmy Vardy maadaama Vardy da'da ka daba imaaneyso oo haatan 34 jir uu yahay waana sababta kooxda Leicester ciyaarankan kaga soo bixiyeen 15 milyan oo bon si uu mustaqbalka dhow badal u noqdo
kooxda fardi oo ciyaaraha isaga fariisan doona. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal ayagana waxay baad goob u galeen soo qaadashada weeraryahan tayo wanaagsan, markaana waxay aadeen dhankaas iyo dabcan Koonfur Ameerika. Agaasimi Idu waxaa la sheegay Arsenal wuxuu u soo helay weeraryahanka lagu magacaabo Yuri Alberto, wuxuuna u ciyaaraa kooxda International. 20 kulan ee ugu dambeysay wuxuu dhalshay 7 gool, sidoo kale tan caawin fara badan u sameeyay, waxaana dulta 6 milyan oo bon sida haatan lagu qiimeeyo. Saa darteed, Yuri Alberto Arsenal soo qaadan doona wiilkan tayadanaasan 20 jirka ah, maadaama aan la hubin mustaqbalka ninka lagu magacaabo Sandra Lacazette oo diidan qandaraas cusub inuu saxiixo kontraktigiisa ku egyahay June 2022, halka dabcan Pierre Emerick Aubameyang laga yaabay kooxdan iska iibiso. Marka sida haatan shabakada daabacaysa Global Sporti, Arsenal wiilkan Brazilianka soo qaadanayaan ee lagu magacaabo Yuri Alberto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan agaasimaha lagu magacaabo Fabio Bartichia oo muddo 11 sano la shaqeynaya kooxdii Bonds ugu dambeyntii isaga tagay, hadda waxaa la sheegay wuxuu aqbalay inuu qabto kooxda Spurs xitaa hadii Antonio Conte Spurs uu iman waayo. Agaasimaha wuxuu aqbalay shaqada Spurs la wareego, sidoo kale tan wuxuu sii 4 sano contract ah. Haatan shabakada caanka laga saaday Le Sportif waxay daabacaysaa Fabio Bartichia wuxuu duulaan ku yahay kooxdii Sorry Bonds, wuxuuna ka doonayaa Leonardo Bonucci oo daafaca ka ciyaaro iyo sidoo kale Adrian Rabiot. Bonucci waxaa la yidhaahdaa hadda koor isku dhacay macal Max Allegri, soo labasha Allegri waxay ka dhigantay daafacan way araga talyaaniga ah inuu dabcan kooxda isaga tagi doono, halka Adrian Rabiot uu ku jiro liiska kooxda Juventus ee fasaxaysa. Marka agaasimo Fabio Bartichia kooxda Sorry Juve ku soo laabanayo, wuxuuna Spurs geyn doonaa xagaagan Adrian Rabiot iyo Leonardo Bonucci sida haatan laga saaday Le Sportif ee daabacayso. Dhinaca kale, qodobada kala soo qaadan karno waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool, waxaa loo sheegay qiimaha ay ku heli karaan Yuri Tielemans oo qadka dhex kaga ciyaara xulka Belgium, iyo kooxda Leicester. Ciyaaryahankan tayadanaasan kooxda Leicester waxay dul dhigeen 56 milyan oo bon ama ku dhawaad 65 milyan oo yura. Saadata Liverpool ay ku adkaan doontaa helista Tielemans markii laga cabir qaato lacagaha faraha badan ee kooxdan dul dhigeen. Kanada wadaash qamad wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilciyaareedkii dhowaan soo ilaada, waxaa loo doortay laacibka Leicester ugu wanaagsan, wuxuuna kooxdan ka caawiyay ku guuleystiga dabcan FA Cup-ka lugtiisu dabcan ugu qaaday gool ka dhalashay kooxda Chelsea. Asaga ciyaartaas go'aamiyay finalkii FA Cup-ka, macni Klopp wuxuu arkaa in badan inuu bedeli karo Gini Wijnaldum oo kooxda Liverpool si bilaash kaga tagay, laakiin shabakada ESPN waxay leedahay Klopp iyo kooxdii sabab dabcan way ku adagtay inay baxshaan 65 milyan oo yuro, qorshe ugu ma jirto ciyaaryahanka inay kusoo iibsadaan. Si kastaba ahaata, Leicester waxaa la ogyahay xagaagii 2019 markii heshiiskiis joogta ka dhigaayeen oo ay amaah kaga soo qaateen ciyaaryahanka Monaco inay kusoo qaateen 45 milyan oo yuro, marka waxay ku doonayaan 65 milyan oo yuro si dabcan ugu yara haddii ay fasaxaan Yuri Tielemans 20 milyan oo yuro ku dhawaad ee kaga helaan dabcan faa'iido ahaan. Bal markaana soo qaadanay qodobada kale sportska ciwaanka sameynaya, waxaa qayb ka ciyaaranka lagu magacaabo Ben White oo dabcan daafac dhex kaga ciyaara kooxda Brighton ayaa si rasmi ah loogu xulkay Ingiriiska si uu bedel ugu noqdo Trent Alexander Arnold oo dhaawacmay. Saa darteed, White wuxuu nasiib u yeeshay hadda qayb inuu ka noqdo 26-ka ciyaartoy xulka Ingiriiska yurad u matali doonaan. Ciyaaryahanka marka hore wuxuu qayb ka ahaa 33 ciyaartoy oo soo xushay macalin Gareth Southgate, laakiin wuxuu qayb ka noqotay 7 ciyaartoy ee gabi ahaanba laga saaray xulka, balse nasiib wanaag haatan uu soo laabtay markuu dhaawacmay Trent Alexander Arnold oo tartanka yaro ka qayb qaadan doonin. Uu ciyaaraha ka falal qaarkood ee ku kala qaybsameen waxay dhahayaan waxa ficnaad macna Gareth Southgate inuu u wacdo Jesse Lingard, maadaama haatan uu haysto ciyaartoy kala duwan daafaca ka ciyaari karaan. Sidoo kale, xitaa waxaa la soo jeeday aragti ku aadan daawadayaasha qiimaha badan Aaron Wan-Bissaka inuu u wacdo xulka Ingiriiska, laakiin ugu dambeyntii Southgate wuxuu qaatay daafaca Brighton u ciyaara Ben White inuu dabcan ugu yeero xulka Ingiriiska oo nasiibkiisa noqoto daafacan inuu yurada ka qayb qaato. Isla sheekooyinka yurada markii aan fiirna daawadayaasha qiimaha waxaa jiraan ciyaartoy indhaha lagu hendo dhalinyaro ah oo 100% kalsoon lagu qabo koobkan waadaran ay ka dhigi karaan. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Pedri oo xulka Spain ka tirsan, waxaa kalsooni badan lagu qabaa wiilka mustaqbalka uu noqon doono geesigii dabcan Andres Iniesta kale kabiis inuu gashan doono oo yuro wacdar uu ka dhigi doono. Wiilka Barcelona ka tirsan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada koobka yurada loo daawan doono. Jude Bellingham ayaa soo qaadan karnaa 17 jirka Ingiriiska ah ee kooxda Borussia Dortmund ka tirsan, asigana waxaa la rajeynayaa competitionka yurada wacdar inuu ka dhigi karo. Ciyaaryahankan dabcan haatan wuxuu dhabaha la helay sidii uu dabcan u noqon lahaa superstar tayo wanaagsan. Sidoo kale, dhalinyarada aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Federico Chiesa, kani wuxuu ku jiraa waqti fiican Juventus xilciyaareedkii dhowaan soo ilaa si weyn kaga dhex muuqday, 13 gool nagu dhaliyay, 10 caawin nagu sameeyay. Sidoo kalena wuxuu qayb ka yahay weerarkii macalin Roberto Mancini adeegsado. Waxaa kalsoon lagu qabaa Federico Chiesa iyo yurada wacdaran uu ka dhigi karo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Ryan Gravenberch, ciyaaryahanka Holandeeska Ajax ka tirsan, waqti fiican uu ku jiraa, weliba kulankii ugu dambeeyay tijaabada saxiixa Holandeeska ciyaaran shabaqa ayuu gaaray, nambarka 10-aad uu ka ciyaaraa. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaas oo dabcan kaalin weyn ka qaatay in Ajax ku guuleysteen horyaalkii Holland dhowaan soo idlaaday. Wiilka markii la fiiriyay tan iyo markuu 16 jir ahaa, waa xagaagii 2018 ilaa iminkuu si joogta Ajax ugu ciyaaraa. Marka Ryan Gravenberch waxaa kalsoon loo qabaa yurada inuu wacdara ka dhigi karo. Aragtidiini ka dhiibta daawadayaasha qamada ciyaartoodan tayo wanaagsan oo la aaminsan yurada wacdara inay ka dhigi karaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada ninkii Fred ayaa dood xoogan keenay ciyaarankan Brazilianka qadka dhex ka ciyaaray, wuxuu yiraahdaa Manchester United xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa wuxuu ahaa xilli ciyaareed qurux badan, laakiin shabakadaha kala duwan Ingiriiska xileen Fred hadalkan dhab miyuu ka yahay sababtoo Manchester United horyaalka English Premier League 12 dhibcood waxaa ka qaaday.
مان سيتي سو كلا مركز لفيد فينالها وحي قارن يوروب الليج وحاكا قادة فالريال دا وديعش قنبض مركز فريد أسيا لوسو جيستي وهاتن لقو جحجاح يا الشبكة ذاك لدو وحالي مانجس يونايتد وحكو ما إيسان قادن لن إيه دبعا وحالي السنة دي لباكن طوان التدو كوحدان وحكو ما إيسان قادن مركز فريد وحالي محوكا ودا إنو دو مانجس نهتي حل عراد كروحو آي حل عراد كروح بضن أما وحو آي حل عراد وين مركز فريد أسيا لوسو عيش سؤاش وكو آدن وللي يتاقراش مانجس نهتي مبرنوكو مقن عدونا حل عراد كوبلان إن بحان أو كدب برازيليان كان دو دبعا حل عراد كان وحو آمد كروح بضن يدين كان أركتي ديني كديبت فريد هذا الكسو يري قود هان برنامج كان لافتران السابدي انت سان كسو إلينا وان كسو قادنا قد بكالو ديراد هدي آتي صاحبنا وعصب دينا الكان سبسكرايب سار لايك شاري كومنت كومرنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.